shirkadda diyaaradaha Uganda Airlines ayaa ku dhawaaqday inay ballaarinayso dulmadida ay ku jirto dalalka Afrika iyo kuwa qaaradaha kale sida Aasiya. Shirkadda Eurojet inay soo gaadho diyaaraddii labaad ee Airbus oo ay soo iibsatay ayaa qorsheysay in sanadkan cusub dulmadyo caalami ah ka bilowdo, isla markaana kordhiso dalal Afrika ee ay dulmadyada joogtada ah ka samaysan jirtay. Shirkadda ayaa qorsheysatay in sanadka cusub dulmadyo ka bilowdo dalalka Afrika ka baxsan oo ay ka mid yihiin Hindiya, Dubai, London. Sidoo kale shirkadda oo bishii August 2019 bilowday dulmadideeda ganacsi ayaa hadda si toos ah ugu duushay magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Juba, Bujumbura iyo Muqdisho. Laakiin qorshaha kale ee shirkadda diyaaradaha Uganda Airlines ayaa ah in dulmadideeda ku ballaariso dalalka ka mid ah qaaradda Afrika, waxayna mustaqbalka diyaar dulmadida ka bilaabaysaa Congo, Zanzibar, Asmara oo Eritrea, Hargeysa oo Somaliland, Lusaka oo ka tirsan Zimbabwe, Harar oo ka tirsan Zimbabwe, Johannesburg oo Koonfur Afrika, iyo Djibouti iyo caasimadda Ethiopia Addis Ababa. Maxamed Somali Star TV.